kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaan tiin bay xiyaarta hawada nagala xidhiidhay waxaan barnaamijkeena maanta ku soo qaadan doonaa falanqeyn xoogan oo ay ka qayb qaadanayaan bidhaan waa falanqeyo ka soo jeeda dawlad deegaanka Soomaalida ana u taageersan xukuumadda uu hoggaaminayo madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar iyo dhanka kale waxa fadhiya sidoo kale shide oo asna kamida dadka dawlad deegaanka ama aqoonyahanka ka soo jeeda dawlad deegaanka Soomaalida wuxuuna aad u taageero jiray xukuumadii hore uu hoggaaminay jiray Cabdi Maxamuud Cumar Cabdiilay doodaasi oo ku saabsan in dawalaba inay jirtay daawadayaal madaxweyne hore dawlad deegaanka Soomaalida inay u yimaadeen magaalada Nairobi raa ka socda isaga oo doonayay inay kala hadlaan saraakiishii TPLF ee ku sugnaa magaalada Nairobi kuwaasi oo ay sheegeen in dawlad deegaanka Soomaalida ay dad badan kaga xidhan yihiin magaalada Addis Ababa waxaana la sheegayaa wararkii ugu dambeeyay la ayaa laba jeer inay la kulmeen Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed kuwaasi oo doonaya sidii loo fududeyn lahaa soo deyntiisa hadaba qodobkaasi oo ah qodob xasaasiya ayaan daawadayaal ku faaqidi doonaa waxaana ugu horeyn ba weydiin doonaa saaxiib kay shide oo ah ninka ugu dhunduleela ama aadba ula socday guud ahaan ba xaaladaasi ayaan ku bilaabi doonaa shidow hadii aan su'aashaadii marka ugu horeysaba kugu bilaaba adiga waxa weeyaan hadda ka hor wareysi aad bixiseen waxaad ku sheegtay in ra'iisul wasaare xafiiskiisa la gaaray oo lagala hadlay sidii loo soo deyn lahaa maxaan ku dhahayay madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida dhanka kale waxaad sheegtay oo kale in saraakiil maxaan ku dhahay Turkiga iyo ka kala timid wadamada Yurub ay magarnaysaa ay la kulmeen saraakiishii TPLF ee ku sugnaa magaalada Nairobi xilligii wadahadalku socday haddaba haatan xaggee wax marayaan bal ku soo dhawow wadidow aad iyo aad baad u mahadsantahay Cabdi Ilay madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida ugu yaraan 5 sano xaq darrada iyo cadaalad darrada ku xidhan iyo dulmiga ay dawladda Dr. Abiy Ahmed ee daciifka ay kula kacday Cabdi Maxamed Cumar muddo dheer buu ku xidhan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya haddaan u soo laabto barnaamijkan siidaynta Cabdi Ilay ama Cabdi Maxamuud Cumar madaxweynihii hore ee dawlad deegaanka waxa uu marayaa meel xasaasiya meel aad u fiican oo rajo wanaagsan buu marayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare Dr. Abiy Ahmed wada hadalla xasaasiya ayaa u socda oo sidii Cabdi Ilay uu mar kale xurriyadiisa dib u weela sidoo kale waxaa jira taageerayaal aad u ballaaran oo Cabdi Ilay saraakiisha hore la soo shaqeysay ahaa oo ka shaqeynaya oo habeen iyo dhaar buu taagan sidoo Cabdi Ilay xurriyadiisa u weelila ayadoo qodob xasaasiya oo ahaa wada hadalladii dhawaan dhexmaray xogaga TPLF iyo dawladda Ethiopia ee ka dhacay dalalka South Africa iyo Kenya guud ahaan Cabdi Ilay uu gundhig u haa siidayntiisa wada hadallada qodobada ugu muhiimsan ee la isku mari lahaa yuu ka mid ah Cabdi Ilay siidayntiisa xogaga TPLF shuruud waxaa lagaga dhigay oo saraakiishaasi kaga dhigay inay gundhig uga dhigaan marka Cabdi Ilay waa heshiiskii hirgelintiisa dadka hadda meelaha muhiimka ee hirgelinta heshiiskaasi Cabdi Ilay in la sii daayay yaa kow ka dawladda Itoobiya shidow haddaan ka dhexgalo daawadayaashana aan u jalciyo waxaa jiray in saraakiil fara badan dawladda federaalka Itoobiya ay xidhay sidoo kale dad fara badan oo ganacsata marka dadkaasi liistada ay haysteen ayuu ku jiray baad ka wadaa dabcan haa Cabdi Ilay wuxuu ahaa listiga iyo shuruudaha maxaabiista ay ku heshiin xogaga TPLF iyo dawladda Itoobiya inay xorriyadooda helaan oo ay ka mid noqdaan nabadaynta dalka Itoobiya sidii Itoobiya hor loogu dhaqaajin lahaa Itoobiyada cakiran ee gaajada iyo macluusha ay la degtay sidii xal waara loogu helaa waxaa kow ka inuu Cabdi Ilay xorriyadiisa helo sababtoo ah Cabdi Ilay dulmi baa lagu xiray Cabdi Ilay saacaddan sharci uu ku xiray cid sheegi karta male Cabdi Ilay qaabka uu ku tagay Addis Ababa ama inuu xabsi kumutaysto waxna furud la dhahayahay dadkiisu badbaadinayay bulshadiisu difaacayay inuu Addis Ababa Cabdi Ilay cidna xukuma cid cidna qori afka kuma qaadin soo moogid Cabdi Ilay asaga isgeyay wuxuu sugayay in dadka badbaadiyo haddana weli tiiba yay u taagan yihiin waa kuu soo noqon doonaa shidow waxaan ku weydiin doonaa xaaladaha ugu dambeeya meesha ay marayaan soo deynta hoggaamiyahaasi hore haddii aan kuu soo noqdo bidaano waxaad aad iyo aad ula socotaa dawlad deegaanka iyo madaxweyne Mustafa siyaasadiisa iyo weliba inta badan waxaad ka shakaysaa horumarka ay gaadhay dawlad deegaanka Soomaalida iyo nabadaynta iyo nabadda buuxda ee ka jira guud ahaan dawlad deegaanka Soomaalida uu ku naaloonayo haddaba waxaa jiray markii taa laga yimaado in saraakiil maxaan ku dhahayay ay u doodayeen oo ka kala yimaadeen Turkiga oo ninkii hore ee Cabdi Ilay loorin jiray la shaqeynaya arrimahaas maxaad kala socotaa horta markii xaqadaan ka hadalno TPLF iyo Cabdi mar hore kala furteen wax hadda isku keenayo ama shuruud baga dhigay ma jirta TPLF teeda waxa la weeyday oo haday ma taqanaayo TPLF waxa la yiri rida haday wax taray dadaway dadan lahayd TPLF haday wax tarayaan iyaga heshiiska lagu qasbay waxba aan ka jirin yaa horta diidi lahaayeen midkan Cabdi Ilayna
ما يسكو وترين بقى هاي وحلا صو هذا القاضي حتى على الشيء مترين هاي ماش وحلا جه اللي قضية ده تكرهها يوم ما تغنى سينا وذين قبلك لو وين لا يا لجا حد لي واقصي واقصي هذا الكلام واقصي تاني بقصد مديني هاي لجا صد ونورو بها عدينا يسركيل سومالي وبيجي سركيش من ثلاث أبدي مع ما يسعتين فيري سرق دون عشرين فيري أقول شغل هاي سومالي ماش والوع السومي هاي فهمي سه وين تجين وحقيقة وين تجين والوع السومي ماش هاي ومحقوق تجين إيه اللقطة ذكرت كميل أول نص عتدي بلا سكرتي هاي وقعد خاطر وها بتشري هاي لكن واحد إذا أبدي للجهلي ما تشري أبدي رتي بلا فهري وحقوتري دقال كبل لو أديكو أنا كانوا نقولي ناي ما تقول رسي وواجهها وديدي ما كوديدي ما أبدي وحومة خناء وخدر بدي إن ورش قيو بامو كلام أبي أحمد هاي وأكيد أبي كو أسمه مقال ما كانت تيجي هاي أو أوكي يعني ما كسي كانت تنتي بلا هاي كذب مركي حالات كحل وضي ومرك ما تغنى ما تغنى ويس دي بأسجع فنو أوجد ولي دو داك مصر مرن أبدي لك فلي سنة وحلو يسي عيدا كرودا في الأرض قال كن عيدا نيبوليس ولي مشارف بعد تاجر سنة ولي مشارف أنا قادنا دك كان دبي أو جبي أو هلاجي يا تشوي حل يا صحيح ديارو هاين إلى يتوبين كان إسك إليان إسكا ما تغنى وحلو سمي مركب حلو سري هدي إلى إدغال باللابان كون كميس يتكلسون في عنو يكون دولا يعني ساس وما تغنى وحجال كي يكون قري حق قال ما الحكومة إلى هذا عبد الله محكومين هاي فهم إذا عبد وحوج يستي أفر سنة دار بحرية حيرنا هذا أنت وحاس عطباكي وي هاي وحال الرومان مخجلة هاي جل وين ولا برا ده وري هاي عبد جل كيسو دمية وحال ونفط أمواها حرس دائم وي هاي فهم إذا هاي ودمية كيسة هاي لكن هذا وحال الله يستو حاوي دمبيد وجيستا مالك صلاة صبندقة بس أخرج أولى تلو قادين سكدة يوم مثلا أرمل سكدة يوم متكل أولى أحمر أولى وحرو ويتشون dadkaas dambiyo ku soo oogay adduunki ba haysta mareekani wax ka ku dagan fahmiisa abdi dambiyo wax la soo koobi karo ma ahan wax ay tiibir sideen kartana ma ahan ninka adduunka baad ma taanaya haysto ee humanity dibaato ka geystay ya loo haysta ee duurdiyaankii gar ahaan marka abdi ilay hadii ma taqaan maxkamadinta ay soo dhamaato wax la soo sideeray ma ahan abdi ilay xabsi loo sii raad dhinaya oo gudub ma taana galaya duurdiya inuu ku soo noqdo mar dambana ma dhici kartaa ee waxa halkaan la isweydiinaya waxa jirtay dad fara badan oo markan xuraanay arintan ah horta waa la dhaqdhaqaajiyay markii wada hadalada ay bilaameen bidhaanu ayaa dib loo dhaqdhaqaajiyay oo saraakiishan hadda aan sheegaynay ee Nairobi timid qaraa adi sabab u gudbay oo ku dhumaalaysanaya iyagoo dawladiga ka qaarkood ka cabsoonaya hadaba arintan waxa la sheegayaa in listadii ay gudbiyeen oo ila dad fara badan ba ka xinaa nimanka la yiraahdo tikreega bidhaano waxa ka xinaa garacsata ka xinaa oo waliba listadu ay wateen marka kuwaas ay in lagu daray adigu ma beeninaysaa ha hay waan beeninayaayo wax jira ma laha hay TBLF waxay ka hadlaysaa un xabiisti iyaga dagaalka laga qabtay ama intii dagaalku u socday wixii dhacay laakiin wixii ka horreeyay waxa shaqo ay ku leeyihiin ma laha fahmiisa abdiire dadkii ka horreeyay ma taqaan ay kamid ahaa abdiire mid kale dadku u xiran yahay Soomaali weyn uma xirna TBLF uma xirna dawladda Ethiopia ee wuxuu xiray waa dawladdayaaki dhibaato ka geystay uu xiran yahay dambiin uu geystay bacad cad oo yaalo dadku uu yidhi uu leeyahay caruurtooda ma taqaan ay joogo aabayaashi uu leeyahay ma taqaan ayaa dadkoodii joogo فهميسا نينك مركح حقول الإنسان كي تنبينه كالقلي يا موقضو بدارو وان كوسو نقون دونا مجلتو ولي محكمة دو دنبيدي كمينا خور عدينين ميما عدين لك ويسو الأغرورنا ايسي قوصا والأغرورنا انك استولي لي هادان والذي دينية الشيدو وحاجر ان سراكيشي Nairobi u timid ee TBLF la kulantay ay magarnaysay aad isugu taxalujinayaan oo waliba la sheegay xafiiska madaxweynaha ee Rajul Jaran ay dhahda ay gargaraaceen arintaasi maxaad cadeyn oo aysan xaqiiq wax marahaya arintaasi xaqiiqo waa saraakiil sarsare oo ka yimid dalka Turkiga iyo Mareykanka oo meelo badan ka kala yimid ayaa hawshan ku jira hawshu meel dacwa maraysa hadalka bidhaan hadaan soo laabto bidhaan hadalkiisu wuxuu cad wuxuu leeyahay ama u muuqda hadal ee dhaha ima qashii qooday ima qashii oo meel ka socda oo dhan kararan xaqiiqda murka dirjuun abdiile wax qabadkiisa iyo dawladnimadiisa iyo inuu ah hoggaanka kaliya hadii maanta la dhaw abdiile xabsi waa laga sidaay jigjigoon uu cajir joogan oo casar ka araabayo xataa inuu naftu airport ku sameeyay oo loo yahay oo ugu yaraan 15 milyan oo deegaanka ku nool ay hal mar ka cayso dadka maqaati ka ah hada shay taagan bilow ku wax suuqay weeyaba iyagu la yeebay abdiile meel raagii suuqay abdiile abdiile ebnaa oo bii u sheegay intee aadin bidhaan waa ma abdi ma goreen hukoomadana waa ku siin doonaa hukoomadana bii raasatay hukoomada yala weydiinaya baraagii iyo ciilashii biyaha meel geysi ayada gadatay hukoomada waa hukoomad qurba jooga ayadoo dhan garab rarta waay
دیگه گیدنا ولا میلون رایلا وگرنا